asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ummadda islaamka ciid kasta maqalkayga iyo codkayga iyo muuqaalkayguba usoo gaaray aad baan ugu mahadnaqayaa oo ugu horreeya cadnaan iyo sidoo kale cabdillaahi oo iyagu maxay ahaydeenay iska leh boorama media islamarkaasina damcay inay magaalada boorama quruxdeeda bilicdeeda muuqaalkeeda ay gaadhsiiyaan inta ummaday gaadhsiin karayaan. Runtii magaalada Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka sida quruxda badan leh ay dadku badiyaa u yimaadaan, taasiyo runtii ay kaaga baxayso jawi degan, dadka qaar ay ku nastaan magaaladii oo ah magaalo abnigeega lagu kalsoon yahay, dadka yacni kusoo dhoweynaya ay yihiin dad runtii xadaaraya oo makanaysa dadka jecel soo dhoweynta iyo makanaysa qiimaha kala duwan ee bulshada. Waqtiyadan oo kale waa xiliyada inkastoo makanaysa xagaagii inuu inaga dhammaaday, haddana xiliyadan oo kale waa xilli jawigiisu degan yahay. Iminka waqtigan cadceeddaasi dhacaysa waa baaro lixdii ayay ku dhowdahay cadceeddaasi dhacaysa. Jawiga haddana waxaad moodaysaa magaalada markaad ka saaran tahay runtii wuxuu noqonayaa jawi adiga indha ahaan soo jiita, iyadoo haddana cagaarka magaalada uu sii yaryahay, haddana waxaad arkaysaa indhaha runtii aad baa ku jaleecaysaa markaa jawigaasaan jecelahay inay dadku nala daawadaan. Runtii aanu aad ugu mahadcelinayno Boorama Media oo iyadna si qurux badan usoo tubinaysa muuqaalka. Waxaan intaasi intaa kadib markaa waxaan niga codsanaynaa duwaluu suurtagalyaha muuqaalkaasi quruxda badan leh aad daawato, inaad ku xidhnaataan YouTube-kaasi islamarkaasi inaad subscribe-ta saartaan Boorama Media. Aad buu cadnaan intuu magaalada Boorama ku sugan yahay muuqaalo qurux badan oo tayo leh iyuu soo tabiyey oo dad badan ay la dhaceen oo jeclaadeen. Marka insha allahu tacaala muuqaalada iyo muuqaalo kale waan rajaynaa cadnaan inuu magaalada Boorama intuu joogo inuu duubo oo magaalada makanaysa ay ka gudbiyo muuqaalo qurux badan oo tayo leh, munaafacaad leh, oo insha allahu tacaala dee YouTube-yada ugu kaydsama. Marka aanu isla socon.